gudigi madaxweynaha Soomaaliya uu xilsaaray wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ee 22ka bisha Juun maalinta khamiista ka dhici doona magaalada London ee caasimadda dalka Britain ee ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arimaha dibadda madaxtooyada shaqada iyo shaqaalaha gudoomiyaha koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka uu cod ayaa maanta dalka ka ambabaxay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo kulamadii ugu dambeeyay kula lahayay madaxweynaha Soomaaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo waftigaasi hoggaaminayay waxa warbaahinta ugu waramay waxay la tegi doonaan magaalada London muddo 22 sano kadib markii Soomaaliland ay dib ula soo noqotay gooni istaageeda Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar waxa uu sheegay inay magaalada London la tegi doonaan mowqifka ah in aanay Soomaaliland weligeed ka noqon doonin gooni istaageeda xukuumadda dawladda iyo shacabka Soomaaliland ee waxaa matalaya gudigan uu madaxweynuhu magacaabay 5 xubnood ka kooban waxaanu wada hadalkani ka dambeeyay baaqi ka soo baxay shirkii London markii dambena ka soo baxay magaalada Istanbul ee beesha caalamku ugu baaqday in dawladda Soomaaliland iyo dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay yeeshaan wada hadallo loogu gol leeyahay in ay xiriirkooda iyo mustaqbalkoodaba ka wada tashadaan oo ay ka wada hadlaan marka anagu arrintaas soo dhaweyna waxaanu goosanay kadib markii wadahadallo farsamay labada geesood dhexmaray ee dawladda Ingiriiska iyo dawladda kale oo reer galbeed ah oo dawladda Norway ay ka mid tahay iyo ururka midowga Yurub ay qabanqaabiyeen shir noociisu yahay markii ugu horreysay imikana ah shir gobolxaara oo la rajaynayo inay kuwa kale ka dambeeyaan in la isugu yimaado dalka Britain. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo shir qadiyadda Soomaaliland wax ka tara, shir ay Soomaaliya garwaaqsato oo ay xaqiiqisato xaqiiqda siyaasiga ee ka jirta Soomaaliland iyo shacabkeedaba oo ah dal dib ula soo noqday xorriyadiisii, beesha caalamka iyo Soomaaliyabana ka doonaya ixtiraam iyo ictiraaf iyo wada shaqayn ka doonaya. marka waxaan rajaynaynaa in himilooda qarankeenu leenahay ay hagaagi doonto ay wax ka suurageli karaan waa tii wasiir dadku war badan kama hayaan qaabka ku bilaaban doona wada hadalku iyo dhexdhexaadinaya ma Britain ma dawladda kale Mareykana bal dadka faahfaahin ka sii sessionkan ugu horreeya ama shirkan ugu horreeya waa shir lagaga arrinsanayo in loo sameeyo gogol xaad shirarka dambe soo socda arrimaha shirkan horyaalla waxaa ka mid ah in annagu Soomaaliland aanu caddaysano Soomaaliya u cadeyno mowqifka siyaasiga ee dalkani taagan yahay isla markaana aanu bandhigno inaanu jecelahay inaanu wada hadallo arrimo badan saameynaya hadday tahay nabadgelyada hadday tahay xagga siyaasadda hadday tahay xagga arrimaha kale ee gobolka ka taagan intaba in aanu kala wada hadallo dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya qaabka wada hadalkuna dee waxa weeye qaabka laba geesoodka ah ee gudiga Soomaaliland iyo gudi ka socda dawladda kumeelgaarka dawladda Britain iyo dawladaha kale ee nagu jira kama qayb galayaan iyagu dooda iyo wada hadalka iyagu waxay noo fidinayaan gogosha wada hadalka waxay nagu taageerayaan farsamo Xamse Cali Bulbul Horn Cable TV magaalada Hargeysa